waxaan jeclaystay maanta oo maalin khamiis ah shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland kabacdi inaan ka idhaahdo hadal xaaladda guud ee waddanku uu marayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Soomaaliyoona. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo xilligii gobonimo doonka, xilligii xorriyadda ay qaadatay halganka, xilligii kacaanka, waqtigii burburkii dagaalka sokeeye, iyo xilligii aduudka iyo dib u heshiinta iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 1990 ilaa 1991 wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaadhay 38 iyo 70 iyo habareer midna inaan la badbaadin. Waxaa bilowday oon intaa istaagin dad Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro oo raadinayay mar walba Soomaaliya xaaladda ku jirta in dib u heshiisiin laga galo, la isu keeno, Soomaaliya la soo celiyo, lagu soo celiyo saaxada ay loobaan dhibaatadii dhacaysay la joojiyo. Taasi waxay keentay markaa shirarkii ugu horreeyay Jabuuti iyo markii laga soo bilaabo in la isu geeyo Soomaali oo lala war Soomaaliyay gool intii loo dhigay, xaggeen joognaa, maxaan haynaa, maxaa inoo dana, ay keentay markaa in lasoo aaduudo bar Soomaali haykal dowladnimo oo ay ku heshiin karto in laysugu yimaado. Shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo. Waad garan kartaa marka xilligii shirkii carta uu dhacay, dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay, shacabka Soomaaliya rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meeshay u soo baxeen iyo si u soo dhoweynayeen. Macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku u ahaa inay u gaadho. Waxaa ka dambeeyay shirar badan oo ka dambeeyay kii Imbagaati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG-da. Markaa kabacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya, oo shirkeedu uu ka dhacay doorashadeedu Muqdisho oo lagu dhisay dowlad rasmi ah. Waxaa ka horreeyay kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG ee xilligaa TNG ee jirta xilligaas. Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keentay in istaydiyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago, taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho, ay gaadhay arrinta amnigu. Xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ah ee jawhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato drive gareeyo, inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jawhar inta u dhaxaysa oo dhulka marayo uu soconayay, waxay gaadhay in laga fogeeyo shabaab deegaanadii ay hayeen magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu waqtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan ku meel gaar ahayn, beeshii caalamku ay soo wada jeesato, ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay 2017-kii inay ka dhacdo Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa 2017 waddanku xaggee buu aaday, xaggee buu u socdaa, muxuu gaadhay, muxuu noqday, su-aal waxa weeye meesha in la isweydiiyo u baahan. Waxaa lumay oo la waayay dhammaan amnigii oo burburay, oo ninkii u kala lugeyn jiray Muqdisho iyo Jawhar gaariga u kala qaadan jiray siyaasiga ah ay ku adkaatay Muqdisho dhexdeeda in wax ka qabto, ay noqotay in madaxtooyada duqeynta ay ku socoto, ay noqotay qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo
kala dambeynti in caasimada laftirkeeda dhibaatada ay halkaas ka gaadhay waxay noqotay inuu burburo haykalkii dhismaha ciidan ee waddanku iska lahaa ood garanaysaan maanta meesha uu taagan yahay waxay noqotay in la waayo sistemkii federaalka ee dowladdii 2012-kii la doortay ay soo dhammaystirtay in maanta kulligii dib loogu noqonayo burbur iyo raad aan jirin ay dib ugu noqoto waddankii uu kulligii dib u noqonayo ay noqotay in raadkii dib loo qaado waxay noqotay cunaqabatayn dhaqaale oo waddankii oo dhan lagu soo rogo laga bilaabo somalilan iyo ilaa inta kale oo mid walba sidaanaan rabnaa sidaan ma tahay hadday noqon weydo maxaa annaga dan u ah inay noqoto waddanka in kulli dib loogu celiyo waxaan odhan karaa waxay noqotay mid lagu hungoobay oo wuxuu dadku ay tirsanayeen iyo amaashoodii lumisay oo ay noqotay wixii laga raadinayay waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen waxaa timid jubbaland iyo dhismaheedii jubbaland waa deegaan soomaaliya ka tirsan oo ka kooban saddex gobol oo ah gobollada jubbada dhexe iyo jubbada hoose iyo gobolka gado markaan ka soo qaadnay deegaanka maanta aan joogno wuxuu ahaa meelaha soomaalida qof waliba uu ka fakarayay ee uu isweydiinayay dagaalka sokeeyana inuu ugu dambayn doono dhibaatada soomaaliyana inay noqonayso meesha xalkeeda in la gaaro ay ugu adkaanayso sababtuna waxay ahayd wada noolaanshaha dadku mujtamac uu ku wada nool yihiin iyo damaca dadka ku dhex jira ee qolo walba iyada uu damaceedu yahay lahaanshaha ay sheeganayso iyo sida ay iyadu u rabto inay wax ugu noqdaan taasoo shabaabkuna ay tahay meesha uu ugu badan yahay sababtoo isagoo mar walba qadarinaya wada noolaanshaha bulshadaasi inay tahay waxa keeni karaya in dadka la isku diro lagu dhex noolaado beelaha la kala dhex galo la iska horkeeno iyo jograafikali nooca deegaanku u dhisan yahay u ogolaanaya inay ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badanoo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan caqabada markaa qof waliba uu sugayay waxay ahayd inay arrintaas xalkeedu u adkaanayo oo noqonayo gobolka ugu dambeeya laakiin ilaahay baa iskala mahadi subxaana wa tacaala dadka reer jubbaland way tashadeen ciidamaa loo tababaray way isku soo tashadeen dagaalay qaadeen inta badan deegaanada marka laga reego jubbada dhexe gobolka gade iyo jubbada hoose intiisa badanba waxay noqotay in lagu xoreeyo dagaal ay dadku isku tashadeen iyadoo ay jiraan dowlado iyo dad caawinaya haddana dagaalkaasi uu noqday inuu sidaa ku dhaco kismaanyo oo ahayd mixwarka dagaalka ama gundhigga u ahayd meesha dagaalku had iyo jeer ka socda siraaca la isku haysanayay waxay noqotay dadkii reer jubbaland markii ay yimaadeen ciidamadu ee lasoo galay waxa ay ka shaqeeyeen ee ugu muhiimsanaa wuxuu noqday in dib u heshiisiin la sameeyo sistem dowladnimo oo loo dhow yahay oo maanta jareer iyo jaleec iyo baajuun iyo carab iyo qof kastoo soomaaliya uu xuquuqdiisa ku leeyahay qof waliba xuquuqdiisa iyo matalaadiisa uu ku yeelanayo oo qof walba maanta meel uu ku qancayo oo kusii hagaagaya ay noqoto la isku dayo inaan isku dhabar jabinno in la dhiso dhismo jubbaland oo ay dadku ay leeyihiin kaasoo macnihiisu yahay inuu fudaydiyo ama uu sahlo wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira taasi waxay guul u noqotay soomaalida oo dhan oo u aragtay mar haddii deegaankanba lagu heshiiyey oo nabaddani ay ka jirto oo isdhexgalkani uu ka jiro oo qof waliba maanta uu matalaadiisa helayo allaleha soomaaliya dowladnimadeedu way sii aanbaqaadi kartaa taasaa waxay keentay markaa dhismihii jubbaland inaan dhisno oo marxaladii koowaad iyo marxaladii labaad oo hadda la gelayo ay noqoto xaaladda laga gaaray sidaa inay noqoto dhibkii laga soo maray oo ahaa in shabaab laga xoreeyo deegaanada oo ahayd in dib u heshiisiin dadkii loo sameeyo la isu keeno oo ahayd in raadkii argagixisada la baabi'iyo waxaan filayaa deegaanada aan dagaalka ku soo maraynay waxaanu ugu imanaynay calan madow oo ka sunan maraasa intaanu bedelayba waxaanu ku bedelay calankii buluuga ahaa ee santa gees lahaa ee jamhuuriyadda soomaaliya ay lahayd waa wax taariikhi ah oo taariikhdu aqriso ma in tuulo iyo ceel la qabto oon calan ka sunnayn muuna jirin
calan walbana waxaa lagu bedelayaa kii jamhuuriyaddu ay iska lahayd ee dadku u lahaa. Waxaa la dhisay dhismahaas Jubbaland oo noocaas aan idiin sheegay loo soo maray. Waxaa jiray shirka ugu horreeya markii la qabanayay xilligaa dowladdii jirtay ee rasmiga ahayd, wax badan oo iska horimaad siyaasadeeda baa jiray. Taasaa waxay keentay markaa inay jirtay, inkastoo markii dambe dib looga noqday, in abaabul badan oo qaab dhismeedka looga hadlayay uu jiro ay keentay in rag badani ay isku dayaan inay sheegtaan ilaa shan madaxweyne oo nin walba ismagacaabay, laakiin ay noqotay gogoshii taallay in qof walba intii laga daba tago la keeno lagu soo daray sistamka. Maantana qof walba la garanayo meesha uu joogiyo maqaabka uu ka leeyahay Jubbaland, oo ay noqotay dib u heshiisiin dhaba oo qof walba loogu yeedhayay, oo qof walba markii dambe uu garaystay aleelaha waxa uu isagu leeyahay yaa midana iyadana sax u ah. Waxa ayaan daran noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jiray iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay, waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayay oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiray, inuu maanta ilaa waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan darro. Aad baa arrin uun xubuta. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federaal sistamka ahayd, iyo jahawareerin iyo al-shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta, waxaa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 la soo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha. Waxay gaadhay istaadiyo Muqdisho in maanta hal la dhisay intii la yidhi ciidamadii laga saaray ciddii dhisi lahayd, la yidhi lacagtaad ku qaadatay waa intana joojiya, oo shabaab maanta ay kontaroolaan ay joojinayaan in lacagta loo shoomayo ayna waxba ku soconayn. Intaasoo dhan markay noqotay waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur, iyo federaal sistamka iyo statekaasi muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo see kusoo noqonaa inay noqoto raadka meesha ay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexeyn Jubbaland, inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadka ay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiyey uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxa dadka kala hagaya ee laysugu iman kara inay tahay dhisouuna jirin qof qof ka xoog badan, iyo aanaa idhi midna inuuna jirin qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta kamana xoog badna. Dastuurka lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Waxaa burburay weji walba wax loogu sameynayay. Khilaafkaasi waxaanu ku doodnay warshay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqono, ee waxa waa inuu jiro marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay waxaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resoor sharinka iyo khayraadka sida loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya aan dariiqa dastuurka u marno. Waxaanu ku wada hadalnay middaas ah. Taasaa keentay in isteedyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaah mid walba haya maanta koonfur galbeed halkaasaa galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 15 iyo 15 galmudug isugu soo celinayaan oo dowladdu ugu dhisayaan iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay waxaa la yidhi war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan marro, barosaska oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeyo waxaa lagu yidhi qof walow baan ha tegi, sideen la yeelaya ama waan soo qabanaynaa ama lacag baan siinaynaa waa la tegayaa. Oo maxaa keenaya sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kalbo, sanduuq dan nooma aha.
كتاب الأول كي موج بان الله غشاه وحال الكتاب كلا كل قرية كتاب الأول كي موج برشون آية دي بعد ما ت حكي أنت إن قادم وعيان إن كوقن عن وحال قرصنا يا وحي دتك كده يا مركل لوقن عواي وحال قرصنا يا وام عواي سؤال ما يش تعال وحال إذا عند سورك وكلا بحنا نسمع عقوله اشتبل أنا يسينا يسالم بروسيس لير بالله سوقات جدي بالله مقعابي إن الله لي أنت أي قادم كان يسيب الله قاتي تبال الله سبحانه وتعالى علي وعلى تشوتي وقت الله ودر كان الله يارك كان الله يارك يو أنت وحوش ما تجينا والله ساقبا والله صاحرة يا والله بربرنا يا والله تشوتنا سنة اللي يالي ما هنا سورة قليل وحيلا قدري وانا داعي ما أنا أحين معنا أيو كان ين ويحكو دي دي كلامي خيالي يغيو لا يسوش يا جماعة وحيلا مين يا المثلات دي دولة نمو يوم حي الصومالي هيك سويس سلاسة كود عضي إن دور الشد يجيب اللان هيك كود عضو خلاف كيسي ودين ولا يسلي وسيحو تشين أيام دور الشد كده حلي دور الشد وحي دولة دعاء سقوط دين فرجالين بلا سويس وحي سقوط دين إذا ماذا تلابوين كقاعد وحي سقوط دين أسكاري كستوا الشباب بلا دعالم يفرون كتير إني كصوب بحسه وأنت على كعالي قولي أنت سوق هذا دعالنا ودباتي مشكلة جيسو waxay isku dayeen saddex boqol oo musharaxnimo bay leeyahay waxa tahay sidan iyo sidan iyo sidan waxa soo dhalay kulligeed waa wax dawladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saaray lagu waxaynay waxay keenay inay wasiiradii wasiir baad la xilay maxaa lagu xilay waa sayal oo wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeelay oo leeyahay kulan baan rabnaa inaan kula qaadano oo meel kale looga yeelay markuu soo deeyay baa la xilay maxaa lagu xilaya waxa jirtay maxkamad warqad ay mar hore qortay oo la yiri dad baa loo haystaa shabaab iyo waxa ay ahaayeen baa isku jiray la yiri dad baa la dilay waa laga soo tagay 4 bishii abril baa maxkamaddu waxay qortay ninka in lagu waayo dambiyada wasiirka loo haystay waa lagu waayay waa lagu waayo wasiirkiisa oo shaqadiisu u tacdo magaaladii maray فالغطوا والله حنين والله هذا يسقى وحكول دوران إن حرام ما نوحد قال الله يسأل وامه وحلاه يرد القرابة ديسا أنت لا الله اللي بعير كلا ما دان كود حاجونة محن كحاجونة وحال الكو وأنا أقولاتان سيانوسي دين وزيرك شو بلا إن ترى هذا اسمه ما أقول سنين ويبر مرتاي لابا إن شو دارش الله وقبته قال الله داس كده صدح إذا ما الله يقل سووري تشيو مركز وحن سوينا إن هشيس كان لك عشان ما نسيه سوى الدينينا وحالة دي هشيس كان نوه دي لما قل كده دولة تشوب اللي لها لوي جرتي قبيل لما يشا كما شرينا إسانة صوماليو أمام ملك سوردي سطي وحان أقبالي كرنا معه إيه سيه سوى الدائية تشوب اللي لها كلاها الله وحد كلاها الله إسان وزير حسان الله ولا يردن بوالقوة هاي ويأيو عد ما هو العفي والقوة هاي أي وقد أقرين بقى انت على المرية انت الله يعني نوان أقويها لو تشوف ديسة الله يعني بقى انت على قولها لك وعيب ووحن سلي رهال لهين ووحن ما الله قاعد عن لهين وحن لقى فكرة وحن لقى هالله يدا ما الدولة نمدي صوماليا وحي قاعدين إن نوع عاص الله دقما ووحن رانك الرأي مقفة كدلا مقفة وحن كم غلو شرس حرها ليبيا لما انت دادك قاعدان اسحنبارة أو مقفة دولة نمدي صوماليا من مقفة يسوون نقطة وحصح ما وحاكو حيي odayaal dhaqan baa is abaabulay oo jufahayn oo qabiil ahayn oo Soomaali ah oo gobolka gade ka tagay waxaana madaxweynow hadii wax dhaqan Soomaaliyeed u jiro dad wax ka dhaxeeyaan odayaal baan u nahay lagu ixtiraam hadii dawladnimo tahayna lagu ixtiraam arintan hanagala hadda wasiirka hadalku wasiir madaxweynuhu ku yiri waxay ahayn ma aqbalayno jubala dhismaheedi ninkaasi wuxuu xidhan yahay Amnesty International baa haysata Amnesty International wadan dagaal sokeeya ka dhacay burburka noocaas ku jiro Amnesty wax ka qabanaysa xukuumad maxayta Amnesty ma wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabshakuur shalay wiilashii la socday la leeynay Amnesty ma wax ka qabata dadkii beedhaba lagu laayay ee lagu dalacsiyay ninkii la xoog baan leena waan leeynayna hadda taliye ciidan looga dhigay what is the amnesty haday maanta wax mudanaysa ma hoggaanka dawladda federaalka yaa u baahan amnesty sharciyeed haduu qabanayo mise uu keen أمنستي يوكي أذيها شرعيان
odayaashi lugbay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooyo lugna way ku noqdeen xataa waa lagu ixtiraamaya in la qaado la hoteeladooda la geeyo awey soomaalinimadu awey dowladnimadu awey waxa laga hadlayaa waxaan odhan karaa wasiir cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhnay wuxuu ku xidhan yahay jubbaland kaalay nala burburi isaguna wuxuu yidhi waan dhisay waxaan dhisay ma duumin karo ma waxa keliya lagu hayo waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta villa soomaaliya ka socdaay soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeya mid qabiil mid beeleed mid kala fogaansho iyo inta dhibaata inuu kulligii keeni doono waxay yidhaahdeen waan cuno qabataynaynaa jubbaland garoomadaan xidhaynaa baa leen oo maxaa la xidhayaa diyaaradda dhoobley ka imanaysa ee kismaayo imanaysa soddonka daqiiqa soconaysa ee sideetanka doolar laga qaadanaya waxay yidhaha waa inay xamar timaado dal kismaayo timaado kismaayo markay ka baxayso xamar tagto dhoobley timaado $230 lagu jaajgareeyo laba saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne farmaajo iyo wasiiradoodu waxa ay geysteen ijraamka ay geysteen inay dadkii ku baaba'een caafimaadkii aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadanaya dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka oo shabaab ay dhibaato ugu filaayeen inay maanta dad ku baabeen ay u baahan tahay kuwa xuquuqulisaanka u doodaya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbi doono biilashaan aan diyaarin doono haddii la haydhaho dadka wax ku gaadheen arrintaas waxaa dhacday diyaaraddii xamar ka baxaysay ee kismaayo tegaysay agaasimayaal baa lala kulmay waxaa la yidhi keen baasaboorka wuxuu yihi kismaayaan keen waxaa la yidhi kismaayaan ma naqaanee keen muwaadin soomaaliyeed oo shir u tegay shaqo ayaa baasaboorkiisa intii la qaadayba interi loogu dhuftay muqdisho from kismaayo to muqdisho maxaa somaliland kula yaabayna marka ha kismaayo aad ka timid waa dal kale waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha qabiil kee tahay jufadeed u dhalatay xaggee maxaad qabataa maxaad ka doonaysaa in intaasoo dhan la maro waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay kismaayo inay dhahaan kaasi waa ma soconayo exit labaad loogu dhuftay muqdisho oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo waa immigration stateku ma laha waa federaal level waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo waa ay cidda la cuna qabataynaya maanta haddaan anigu doono mee alaaliya meeshaan doono inaanu safro without permissionkoodaan meeshaan doono aadi karaa hadday berri igu dhalata berri baan safri karaa cidda la cuna qabataynaya wa-ayo waxaa la leeyahay shareer baa laga qaybgelaya hebel wasiir baan ah iyo kanaan ah iyo kulli aan sidan yeelo kanaan yeelo war waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda starbokiska kafeega ku cabaysa shalay timid ee waddanka wax laga soo mari jirin haddaan idhaha maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani dowladda imaaha lamana shaqaynaya ma la yaabis baan leenahay shacab baan shalay tarxiyo usoo sayno meediya dhaawac anaga wadanaanu keenay marka kafeega la cabayay maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshii dibha loogu celiyo saha loo yeelo iyo doorashada shacabka ma gelayaa ma leekaanaya maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo sharaxaan waxay aad isugu dayayeen doorashada jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay koonfur galbeed laakiin waxaa taala meesha mana sabayn karaan waxbaana kuma dari karaan kuwa ay hadda beenta u sheegeen ay leeyihiin sidanaan yeelana sidanaan yeelana hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen waxbana kama qaban karaan waxna kama dhisi karaan tallaabana kama sabayn karaan awoodna uma ila waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira waxaa lanagu yaqaanaa iscafis isxushmayn isqadarin isu keenis bulsho isu uroorin baa jubbaland ay ku dhisantay taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudbinay inay sabab u noqotay waxaan samaynay dadaal dheeraado in alaaliya intii wax tabanaysay qof walba oo isagu ay dhabka ahayd intaan u yeedho inaan la fadhiisano inaan qancinno oon xalinno oon la xaajoonno oon maanta soo dhammaystirno waxaan rabaa inaan u mahadceliyo
saraakiisha iyo ciidamada Jubaland shacabka reer Jubaland doorashadii nabad ku qabsoontay waxaan rabaa inaan markaan intaas oo dhan ka soo tagno aan wali diyaar u nahay dawladnimo Soomaaliyeed oo la shaqeyno in la helo oo aan ka wada shaqeyno waxa ugu horeeya maanta waxa laga hadlayaa deynta in la cafiyo Soomaali qof kasta oo Soomaali oo garanayn in deynta waxay tahay deyn baa lagu leeyahay in laga cafiyo shacabka Soomaaliyeed bay doonto waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo dastuurka dhameystirkiisa waxaan rabnaa si sharci ah doorashada 2020 looga wada shaqeeyo waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo Al-Shabaab iyo sidii waddanka looga saari lahaa aan u soo jeesano laakiin yaa lagala shaqeynayaa waa in la helo ciddii lagala shaqeyn lahaa waxaan diyaar u nahay doorashada 2020 barasay sharci ah inay ku baxdo oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan oo la isweydiiyo saa u dhacaysa ayaa waxay tahay wax lagu heshiiyay inay noqoto ee aanan rabay sidaan aan u rabaa inayna noqon waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo marka iscafisiga intoo dhan laga soo tago Jubaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo kama jiri karaan madaxweynayaal iyo dowlado iyo cid kale wax sheeganaysa waan bixinaynaa wixii fursad aan bixin karayno laakiin qofkii raba in la qanciyo ahlan wasahlan waan soo dhaweynaynaa ama ciddii isku dayday inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato looma dulqaadanayo wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubaland dhibaato u geysanayo wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno intaan dulqaadanayna in xadidan bay ahaanaysa waxaan ku soo gabagabeynayaa haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada jawaabta ku xigtaan bixinaa waxay noqonaysaa midaan ka bedelan oo ka adag waana cudur daarayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay waana cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa aayaheedana ka tashanaysaa dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatadu ku haysatay inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso nin beri tagayaana annaga laguma guurayo dhibaatada nooma geysanayo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha hays qabsado hays cafiyeen dantooda ha ka tashadeen ha la isweydiiyo meesha loo socdo siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba talad u leeyahay oo ku soo darsado aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh